بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. مدحونا جمهورية الصومال الآن مدحدة وزيرة يو قدومي كحيان كالغادي بارلمان كا مدحدة وكالة بيها مدحدة قبل كا ماير كعاصمة دا قدومي هيدا شغالها يو مدحدة كلاب بدن هلكم فردي دا مقعدة دا نسوكو بكرين مدحدة عالمي كا هي هيدا كسعتا سفير كا دل كا تايوان يعني صاحب كان هاي ما نقدر نقول كلمة السفير أبانو غيوي مركا بمانتين واحد دقة كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته في حد ما أنا دقول يا شيخ وكل هذا يعني قلت شو يقول تنا هذه بارتي أي فرحة ما يلو تايم أنت مناسبة دري بتشوفنه مناسبة هذا قيمة بدن وهو يلبيه عاصمة دمانتا لقوحه تيجي وابغريد اللي هو سميه وسيدا عيد ربو مغطى هانتي آدي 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 بلا من هاي كشي و دولة هم شاكا لها هي دولة دينا هي دولة هنا هي شغالة هي دبي سموتا كان أنا جو وزارة دهان هي وكالة هان بهدا نوي بهدا بيها أنا جو فرحة آدي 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 دارا دبا ما أنت فرح سنة هاي وكالة بيها جودهان هي هرجي سنة وقسيجار أنا جو هم بلينا يا شرفت هاي وروح هاي وروح عن صوم ريا والعصوب ما هو قرايا إلا عن كشيء وحق قلي مسكح وحق قلي تعبد وحق قلي شغالة تد كاين صور عفنا يلك هو المرء شغالة هاي هبيري ما له حلقة يا بينو بس كهول نين يسوي شيء ذي وليه ما لها بيها حلقة ولا بيها حلقة يا بين استدح ذا هبيري نبي ده هيك كتير سد عيدا مدة أنا بتقلي ولا خلاه يجي بيه يسوي شيء ذا marka tacabka weyn ee galay aadiyad baan ugu hambalyeynayna waxaan si gaar ah ugu sii hambalyeynayna ciidamada military ee dalka oo madaxweynuhu dadka taliyaha guud ee military yahay military-gu crisis iyo dhibaatooyinka way ka qayb qaataan ama ciidamada oo dhamiba haddii mashti ka dhacaan way gurmadaan gurmadka ugu weyn ee geysteen buurihii loo taagi waayey inay boqolaha boqol miinaan ku qarxiyeen oo aqoon iyo cilmi ba isticmaaleen iyo hantidii iyo qalabkii dowladdu haysatay iyagu waa shaqo weyn oo la qabtay waxayna ka mid ah in dib marka la doonayo inta area-da meel lagu qarxiyo waxa laga yaabaa in 20 cisho laga roobay dadka area-da dhan si ay khasaaro u dhicin oo muddo oo dhan laga wada fogeeyo marka shaqo weyn culus baa la qabtay gunaanadkeedina waxay noqotay farxadda iyo quruxda maanta aynu isugu wada nimid dhammaanteen sharaf ino wada saddex lix kun oo mitir kiilo biyo imikana maayo ino sheegay in bargeysi gaari jireen 18,000 ay gaariyeen waasaa waxa waa istixlaab lix kun oo mitir kiubi bay ahaayeen 18,000 bay noqonayaan qiyaasta uu maalin soo jeediyay ahayd 500 litir qofkii marka loo qaybiyo 500 kun oo noqonaysa haddii dadweynuhu qorshe samaystaan oo dawladdu ay isku wada tagno oo biyaha sidii madaxdii hore ay u sheegtay aad loo isticmaalayo ee aan loo baahnayn cabitaanka ahayn loo isticmaalo kuwa cabitaan loo isticmaalo qofkii ilaa 25 lagu soo ururiyo mitir 700,000 bay dadkaas gaarayaan ay biyo gaarayaan waxa kale oo muhiim ah oo habeen dhowaan maariyaha hawshan ka shirinay uu ii sheegay in magaalada shiftis loo sameyn doono oo meelaha ay biyuhu gaarayeen ilaa magaalada xaggan ay biyuhu ka tagaan access-ka ugu badan dhinaca galbeedka dadka degan baa leh marka sidii goobihii kale u gaaraan koonfurta Hargeysa bariga Hargeysa meelahaas kale u gaaraan inta ay gaari karaan in loo sameeyo kooto oo qaar laga joojinayo qaar ay u soconayaan marka dad badan insha Allah biyo gaari doonaan aanu hore u gaari jirin wixii dambe inoo qabiya aan adeeyo inuu qabsan doona si tan baa u qabsanay baa u qabsan doona sidii la sheegay waxa asnagana halka uga mahad celinay dadka muxsininta ay ka qayb qaatay ninkii ilaa timan bixinaya oo badan magacaygana hal qariib waa dardaarankii nabigu haystaa calayhi salaatu wasalaam rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam toddoba qof ayaa ilaahay jannada harkiisa hiriya maanta qiyaamaha harkiisa hariya sabcatan yudillihum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh toddobadaa waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin faahfaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh
waxaa la gaadhsiiyey sadaqadu bixinayo inaanay bixidiisu ogaan ta midigtiisu bixinayso. Markaa ninkaasu qalbigiisa ha ku qabsado sidaa uu isu qariyey inuu noqonayo toddobadaa ka mid noqonayo carshiga ilaahay harsanaya maalinta qiyaamaha. Taasu waa taa. Waxaan intaa ku darayaa biyaha guud ahaan dalka xukuumaddani xoog weyn bay saartay. Madaxweynuhu priority number one buu ka dhigay, dhammaan hay-adaha dowladdana uu ku wada amray in dalka biyaha laga haqabtiro, wixii taalkeenna aan waxba lagala hadhin. Waxaan markaa idiin sheegayaa dhaqaaq badan oo biyo ah oo aad dalka ka aragtaan waxay ku salaysan tahay boolsiga uu xukuumadda madaxweynuhu hogaamiya ay dejisay. Waxaana rajaynayaa insha allahu sanawaadka soo socda in biyo badan dad badan ay gaari doonaan. Odhan maayo waynu ka haqabeelaynaa oo dee awooddeenna waa naqaanaa, laakiin inay aad u kordhi doonaan sidaa Hargeysaba saddex laab ay u korodhay, inay saddex laab iyo afar laab iyana ay kordhi doonaan. Dhowr tusaale kababan markaa idin siinayaa. Mid waxa weeyaan tobankii sane u dambeeyey ama koobiy tobankii sane u dambeeyey ee weliba waa intii xisbiga kulmiya uu talada hayo waa wada garanaysaan, ceelasha dalka ku kordhay waa 500 oo ceel oo dhaadheer baa dalka kordhay. Dalkana waxaa ka jira ceelal iminka 577, boqolkiiba 90 in ku dhow baa ceelasha kordhay 10 sannadood, ceelasha dhaadheer ee dalku. Marka waa statisticska yaala ee rasmiga ah. Magaalooyinka aad ka garanaysaa Hargeysa oo kale iminka dee 22 ceel oo dhaadheer baa laga cabiyaa, waxaa laga yaabaa maanta inay 4 shan ahaayeen ama 6. Burco oo kale magaalooyinka ugu ceelasha badan le maanta 23 bay leedahay, maalintaa 5 ceel bay lahayd. Marka sidaas miyiguna wad socdaa oo la jaan qaadaya. Marka dee wixii jira xaqiiqada la taabanayo dee faan maaha, waa dee la sheeganayaa waayadinta waa la ismaagaya. Waxaa mid qoon baa nimana laleeyahay waxaanu qabanay waynaan sheegnaa. Taasuna waa taa. Waxaanay kaloo dee faan u ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimmada baa yaab muslimaanta ninka ugu cadiga isla soo taagay waa maxay sheekh baana aniga laftigay. Marka wuxuu yidhi anaa sayidu waladu aadam, maalinta qiyaame anaa sayidu waladu aadam bil walaa fakhra. Reer nebi aadam sayidkooda anaa yidhi maalinta qiyaame faanna maaha bil inaan ceelo 7 dalka ugu nimiya daal kulmiya nahayo maantana 577 ay marayaan. Dee waa taariikh dalkuna 10 sannadood uu jirinay, dhowr iyo 3 sannadood buu jiray. Taasuna waa taa. Talabaad waxaa yana socdaa dhaamam waaweyn oo badankooda miisaaniyadda qaranka ku jiraan oo qorshihii la bedelay dhaamkii yaryaraa ee iska 5,700,000 qaadi jiray mitir kiyubig, 100,000, 120,000 qaadaya oo mitir kiyubig ama 500,000 ilaa 600,000 foosto oo xilli roobaadka hadduu yaraado oo xilli la waayo xilliga kale gaadhsiin kara. Hadda dalka waxaa ka socda ilaa 6 dhaam oo waaweyn. Kii boorowin loogu talagalay isaga waxaanu ku xoojinay meesha biyaha akufaarka biyaha boorowin laga siiyey eriyada camuud oo artificial recharge aan ugu sameynaynay si biyaha ay u qabtaan oo biyaha undergrow waterkaya dhulka hoostiisa ay biyaha u dejiyaan. Laakiin gobolada kale Hargeysa waxaa iminka ka socdaa Balligubadli, wuxuu ka socdaa Oodweyne, wuxuu ka socdaa Xaaji Saalax, wuxuu ka socdaa Caynaba, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo ceelaf weyn. Sanadkana kuwo kale oo saas oo kale ah waaweyn baa qorshaysan. Dhammaan waxaasi miisaaniyadda qaranka ay ku jiraan, waxay ku jiraan cashuurtii dalka laga waruuriyey, waana siyaasadda iyo qorshihii xukuumadda madaxweynuhu hogaamiyo, waana dadaalka la doonayo dadka in biyihiisa sare loogu soo qaado. Intaana haddaan intaa ku dhaafo, waxaan kelmad odhanayaa meeshanaynu joogno ee Geedeble iyo eeriyadan hore Haadley iyo ilaa degmada Daarasalaam, dad badan baa degan. Waa dhul deeda degan yahay, deegaano dad muwaadiniina baa lahaa oo dee deegaamadoodi ay tahay. Waxay inay beero samaystaan, inay ceelala soo baxaan, inay hantidooda maal gashadaan, waxaasoo dhan dee waa deegaankoodii xaq bay u leeyihin. Laakiin xukuumaddu waxay ka mamnuucday inay dhammaan dhulkaa ceel dheer laga qodo. Dhammaanna way ku qanceen oo qof kuli amarkii la siiyey buu khilaafin.
aniga intaas oo gudiyo iyo odayaalaba igu yimaado deegaanka socda ceel loo galo amarkii dowladdu baan tusaa waa mahadsantihiin beedhaan waa iska tagaan hantidii iyo waxaan kula talinaa markaa inay samaystaan dhaaman si iyagana wax ugu tarto biyaha hoosena wax uga tarto waxaa markaa loo sacrifice gareeyo loo huray oo ay hantidoodii iyo deegaankoodiina uga tanaasuleen in hargeysi biyo hesho biyaha aan garoonka wata ka halkana seeraha aanu aan hoos u dhicin dadka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha hortiisa aada iyo aad bay mahadsan yihiin waxay tusaale u tahay dad badan oo marka ama seero la samaynayo ama meel biyo laga qodayo ama dhaam laga samaynayo deegaankii loo qodayo waa ku buuqaan waxaa laga yaabaa saddex afar qofa meesha wax kuleynay karaysa sameeyaan xasaradii meeshii ka dhacdo shaqadii dowladda ay soo taagaan boqolaal kun oo kaloo ka faa'iidaysan lahaana ay dhib ku noqoto taa markaas casharada reer geedeeb lahiyo deegaanka waxaa laga barto danta guudna ha laga horeysiiyo dhul badan baanu doonaynaa inaanu qorsheyno dhaawam ka samayno oo weliba dhaawamka iminka aanu doonayno sistamkan cusub ee iminka loo sameeyey gebilayo kale ee madaxweynuhu hirgeliyay inaanu samayno sahan badan baanu wadnaa dhul badan baa la tegi doonaa dadku ha soo dhoweeyaan ha soo dhoweeyaan hana ka qayb qaataan meelaha aan tegi doonna ee kolley madaxweynuhu saaka noo diray waxaa ka mid ahaa kala gooyey oo deegaanka koonfurta hargeysa oo sahan aanu kasoo qaadi doono marka insha allahu dhul badan baanu biyaha gaadhsiin doonaa intaa waxaan ku darayaa madaxweynuhu safar dheer buu galay saddex wiig ka hor waxaanu kasoo bilownay gebi eborame dhammaanan ugu waa la socday waxaa dadweynaha iyagoo bablikabaa toos lagu qudbadaynayay jaamacadaha laga hadlayay fagaarayaal baa laga hadlayay soo dhoweyn ummad malaayina baa saa loo dhex mushaaxayay oo madaxweynuhu saa u salaamayay raali tu raali bay ahayd markaan tiriyey goobihii aan boorima kasoo bilaabay ilaa iyo dila ilaa gebiley ilaa iyo wadada dacar burug iyo sheekh abdaal iyo berbera iyo sheekh iyo qoyta burco ood weyne meesha la yidhaahdo ceelxume inaaf madoobe wadaamago caynaba oo dhowr meelood ahayd oog yagoodi arhi cadayse laascaanood saddex meelood ahayd ilaa tukarag waxay ahayd inta jeere fagaare madaxweynuhu ka hadlaya goob dadku isugu yimid saddex iyo labaatan goobood beh waxaa intaa dheeraa shirarka sidan oo kale ah ee furnaa ee aad tv-yada ka wada daawanaysay waxaa intaa dheeraa jaamacadaha ee ardayda loo wada tegey waxaan waxaasoo dhan soo qaadanayaa niman maalin dhawato ka hadlayay meel dalan ka baxsano mooyo sri lanka iyo meel ahayd london ba ahayd oo weliba qaar dhowaan naga sii tageen oo yar naga sii maqnaayeen kulmiye iyo dowladda ka mid ahayeen baa waxay yidhahen madaxweynuhu dadka ma hor yimaadeen sidii siyaad baruu afisiyoni kasoo dhex qudbadaynay xero ciidan ummadda intaa leeg ee shan iyo labaatanka cisho aanu goob walba isla taagnay madaxweynuhu dadku saa u dhex mushaaxay ma afisiyoni bay kusii fogaan maayo laakiin waxaan leeyahay marka dee waa la istuurtuurayaa istuurtuurku dee markuu marag leeyahay ilanin weyn baa togolaysa soo taagayay iyo markaanu markhaati lahayn dee kala marta taana intaasaan ku dhaafayaa kusii fogaan maayo